maxaa aan ka dhigay dhismaha Taj Mahal? Taj Mahal waa dhismo aan ka adduunida oo dhan, waxay ku taalla dalka Hindiya. Dhismahan aan ka ahi waxaa dhisay boqorkii lagu magacaabi jiray Shah Jahan. Sida taariikhda ku qoray, Shah Jahan wuxuu u dhintay jacayl. Waxaa dalka Hindiya aada u ahayd in arbaco walba la furi jiray hol weyn oo arwo ah oo ku taalay dalka Hindiya. Arwadan waxaa la oran jiray Beena Bazaar. Beena Bazaar waxaa lagu dhex iibin jiray alaabaha guryaha, dahabka dumarka, iyo badeecooyin kale oo qaali ah. Arwadan waxaa ka adeegan jiray dadka boqortooyada ahi keliya. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmahaas ka mid ah qiso ajiib ah. Shah Jahan isagoo dhex wareegayo bazaarkaas weyn ayuu arkay dhar iyo dahab qurux badan. Hase ahaatee hindhihiisa waxay qabteen gabar qurux badan oo taagan dukaan ka mid ah dukaamankii arwada ku dhex yaalay hortiis. Wuxuu weydiiyey waxyaabaha iibinayso. Waxay isaga dhigtay gabar reer boqortooyo ah oo iibinaysa luul iyo dhaymaan, iyadu ma ogeyn inuu kasoo jeedo qos boqortooyo ah. Waxay durbadiiba u soo saartay katiimad dhaymaan ah oo ay istiri ma iibsan karo, waxayna ku tiri katiinada noocan ah ma iibsan karo wiil aan reer boqortooyo ahayn, lacagteeduna waa 10,000 oo shilin dahab ah. Isla markiiba jeebkiisa ayuu kasoo saaray shilimaadkii dahabka ahaa, wuxuuna ku tiriyey horteeda. Gabadhii mar alaale markii ay ogaatay inuu yahay reer boqor ayay intay hishootay orodday, waxayna isku dhex qaraysay dadkii fara badnaa ee arwada ka adeeganayay. Shah Jahan waxa dareenkiisii maskaxdiisa qabsaday jacaylkii Arjuman. Shah Jahan kama fikiro kamana sheekayo in aan ahin Arjuman Banu. Shah Jahan wuxuu aaday goobtii isaga iyo Arjuman Banu ku kulmeen. Nasiib wanaag wuxuu helay akhbaar ku saabsan Arjuman Banu. Waxaa loo sheegay in magaceeda la yiraahdo Arjuman Banu, isla markaasna uu dhalay ra'iisul wasaare. Shah Jahan wuxuu u tagay aabihiis, wuxuuna u sheegay jacaylkii la soo gudboonaaday iyo inuu rabo in uu guursado gabadha uu jecel yahay. Aabihiis oo laftirkiisa ahaa gabya iyo qoraa waxa ka yaqaan arrimaha jeelka ayaa aqbalay codsigiisii. Isla markiiba wuxuu isku dubriday hadiyado iskugu jira dhar iyo maamaan, wuxuuna u dhiibay shaqaalihiisa, wuxuuna ku amray inay geeyaan guriga ra'iisul wasaaraha, wuxuuna ku wargeliyey inay u sheegaan inuu gabadhiisa u rabo wiilkiisa Shah Jahan. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu arrintii u bandhigay Arjuman Banu, iyada laftirkeeda jeelka waa u asiibay. Sidaas darteed way ogolaatay guurka. Si kastaba ha ahaatee, xilliyadii la diyaarinayay arooskoodii, Shah Jahan iyo Arjuman Banu waxay isku soo diri jireen waraaqo jeel ah, waxayna mararka qaar ku kulmi jireen goobo qurxoon oo ku yaala arwada Meena Bazaar. Waxaa la soo garay xafladii nikaahoodii. Waxaa la azumay dhammaan qoysaskii iyo dadkii ka soo jeeday boqortooyinkii dalka India. Waxaa la keenay ciidamo military oo si qurux badan u labisan, koox hubalo ah iyo koox ciyaaro kala duwan soo bandhiga. Markii Arjuman Banu ku soo biirtay nolosha Shah Jahan, waxaa qasriga boqortooyada laga dareemay farxad aan horey ugu jirin. Arjuman Banu waxay hanatay qof walba oo ku noolaa qasriga boqortooyada, ama ka mid ahaa qoyska boqortooyada. Dadkaas ee Arjuman Banu hanatay waxaa ka mid ah Shah Jahan aabihiis, kaas oo xitaa u bixiyay Mumtaaz Mahal oo macnaheedu tahay qoftii loogu jeclaa qasriga. Si kastaba ha ahaatee, jeelkii u dhexeeyey Shah Jahan iyo Mumtaaz Mahal wuu ballaartay. Waxaa tusaale u soo qaadin jiray dadka ka faalooday arrimaha jeelka. Sanad kadib, Mumtaaz Mahal waxay ku oroday unigii ugu horreeyey ee ka abuurmay jeelkii iyada iyo Shah Jahan dhex maray. Mumtaaz Mahal waxa ay dhashay dhowr caruur ah, laakiin nasiibuma waxaa dhacday mid ka mid ahaa hiladii ay dhalaysay in ay umar raacatay. Shah Jahan waxaa la soo dirsay murugo iyo tiraayo. Wuxuu isku soo xiray qol, wuxuuna ka go'ay cuntadii iyo biyihii. Caruurtiisii iyo shaqaalihiisa waxay bilaabeen inay cuntada ku baryaan inuu cuno. Shah Jahan inta aanay dhiman haaskiisa ka hor wuxuu ahaa nin qorxoon oo ayilan. Haddeese muuqaalkiisa wuu isbedelay, timihiisa way caddaadeen, wuxuu yeeshay qolxo sida nin waayeel oo kale. Wuxuu noqday qof habeen iyo maalin ku nool xusuus. Ugu dambeyntii wuxuu go'aan ku gaaray inuu dhiso taalo ku xusuusto haaskiisa uu jecelaa. Wuxuu taaladii ku bixiyey qarash badan. Wuxuu amray in shaqaalaha iyo injineerada dhisaya laga keeno daafaha dunida oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, dhismihii taaladii waxay qaadatay dhowr sano. Taalada waxaa laga sameeyey kuulo iyo baliilo ka samaysan luul iyo jawharo. Habeenkii marka la gaaro taalada oo dhan, waxaa ka hilacayay nuur iyo iftiin dhaldhalaalaya. Maanta dhismaha Taj Mahal ee caanka ah waa taaladii uu dhisay Shah Jahan oo lagu dhex aasay isaga iyo xaaskiisii Mumtaaz Mahal. Dadka dunida ku nool waxay u soo dalxiistagaan Taj Mahal oo ah dhismo caan ah oo ku taal magaalo ka mid ah magaalooyinka dalka Hindiya ee la yiraahdo Agra.